guddida tacliinta sare ee heer qaran ee Soomaaliland oo maalmihii ugu dambeeyay kormeer ku sameynayay jaamacadaha dalka, gaar ahaana kuwa ku yaala caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Kormeeradani oo looga gol leeyahay sidii wax looga soo ogaan lahaa tayada waxbarashada jaamacadahaasi ay bixiyaan, ayaa waxaa ka hadlay ololaha guddidana tacliinta sare ee qaaday Commissioner Yuusuf Maxamed Cabdi, horena u soo noqday wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Komishinka tacliinta sare waxa uu bilaabay in uu sameeyo qiimeyn iyo dabagal sanadlad ah oo lagu sameynayo jaamacadaha waddanka iyada oo si buuxda oo waafaqsan nidaamka iyo habraacyada adduunka ka jira ee loo yaqaano minimum standards, hubinta heer tayeedka waxbarasho, taas oo ku wajahan shan arrimood: in si dhab ah loo ogaado heerka tayadooda. Shantaasina waxa ay kala yihiin: ta koowaad, heerka tayada ardayga, in si sax ah u soo galay, si sax ahna wax u barto, si habboon oo sugan waqtiga uu yimaado loo hubiyo, iyo sidii loogu talagalay inay imtixaanka u galaan ama student attendance-ka iyo student examination and assignment iyo student enrollment. Markii koowaad ee ardaygu soo galay, in nidaamkii loo baahnaa iyo habkii loo baahnaa ee koowaad uu ku soo galay jaamacadda oo aanu daaqadda ka soo gelin, si sax ah uu albaabka uga soo galay, shahaadooyinkii loo baahnay laga marmaanka u ahaana uu sito, imtixaankii gelista jaamacaddana uu la yimaado, kadibna arrimihii kale aynu soo sheegnayna sideeda loo hubiyo oo loo raaco, ayaanu maanta u joognaa jaamacadda Islamic Online University in aanu ka hubino oo la eegno, iyo jaamacadaha kale ee aan tegi doonaba hadhowtoole haddii eebba idmo maalmaha soo socda. Qodobka labaad, in aan hubino oo ogaano heerka tayada macalinka. Macalinkani ma yahay macalin u qalma macalin jaamacadeed ama barama jaamacadeed oo leh teacher's qualification and experience, ma qaba tababarkii loo baahnaa ee macalinnimo ee waqtiga kan la jaanqaadaya casriga ee uu ku bari lahaa ardayda. Qodobka saddexaad waa heerka tayada manhajka. Manhajkani ma yahay manhaj sax ah oo si habboon oo nidaamsan u qoran, kuna habboon ardaydu inay qaataan, lana jaanqaadaya waayaha iyo waaga cusub ee adduunka maanta ka jira, kaas oo aanu eegayno inuu yahay manhajku min u adeegaya bulshada reer Soomaaliland, daboolayana manhajkaasi marka ardayga lagu baro wax lagu baro baahiyihii waddanka ka jira ee loo baahnaa. Qodobka afraad waa heerka tayada qalabka iyo maktabadaha wax lagu baranayo iyo laboratory-ga. Maktabadda ama library-gu ma yahay mid u qalma goobtii ku habboonayd ee ardaygu wax ku akhri lahaa, buugtii ku habboonayd ee loo baahnaana ay yaalaan si ardaygu u akhristo, ma leedahay jaamacaddu laabkii loo baahnaa hadday tahay laabkii lagu talagalay ardayda sayniska dhigata, ardayda barata medicine-ka, iyo ardayda barata ICT-ga, iyo ardayda barata engineering-ka, iyo ardayda barata agriculture-ka, laabkii loo baahnaa ee tayadii loo baahnaa laabkaasina ma leeyahay. Qodobka shanaad oo qodob muhiim ah waxa weeye, deegaanka iyo environment-ka uu ku yaallo ma yahay mid ku habboon waxbarasho, ma leeyahay nadaafad iyo hygiene-kii loo baahnaa, ma leeyahay goobo caafimaad oo haddii ardayda ay wax noqdaan maxaan ku dhahday caafimaadkii loo baahnaa laga heli lahaa, ma yahay haddii dab ka kaco meeshii dabka looga baxsan lahaa. Shantaa arrimood ee waaweyn oo mid walba aynu dulmarnay oo aynan hoos ugu daadegin ujeeddada aynu ka leenay waa hal ujeeddo, waxa weeye in aynu soo saarno qof muslim ah toosan oo wanaagsan, laba inaynu soo saarno qof Soomaalilandar ah oo og waddankan taariikhdiisa, halkuu joogo, halku uu ka yimi, iyo halka loo socdo oo leh wadaniyadii
diigiisa iyo jirkiisaba ku jirtay. Qodobka saddexaad oo ah inaynu soo saarno qof xirfad leh oo xirfadana ugu adeego bulshada reer Soomaaliland, kana qayb qaato baahiyaha badan ee waddanka ka jira, siduu xirfadiisa iyo wadaniyadiisa iyo muslimnimadiisa wanaagsan uga qayb qaadan lahaa uguna dabooli lahaa. Waxaynu ognahay oo aynu ka dhareegsanahay in imanka uun jaamacaduhu ay ku dhow yihiin xilli hanaqaad, xilligan hanaqaadka ahna ayay imanka suuragal tahay inaan sameyno cilmi baaristii loo baahnaa oo baahiyaha kala duwan ay bulshadu ay leedahay cilmi baaristaa laga sameeyo. Cilmi baaristaa marka la sameeyo institutionska jaamacadaha, hadday yihiin jaamacadaha statiska ama dalku leeyahay, kuwa Soomaaliland risku ay leeyihiin, iyo kuwa dadka kale ee ajaanibku ay leeyihiinba, in cilmi baarista in la sameeyo oo aynu kaga qayb qaadano baahiyaha kala duwan ee waddanka ka jirna, si cilmi baarista waxa ka soo baxa loogu gudbiyo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, si ay u dabaqaan xalalka ay soo jeediyaan dadka aqoon-yahanka ee cilmi baarista sameeya. Maanta fariinta aan diraynana waxa weeye bulshada reer Soomaaliland gudaha dibadba in lagu dadaalo guntigana loo xidho sidii ubadka wax loo bari lahaa waxbarasho ummadda u adeegta, aynu u heli lahayn waxa ummaddani wax ku noqon kartaa oo qeyrkeed ay ku gaari kartaa adduunkana aan kula tartami karnaa dhibaatooyinka faraha badan ee mid bulsho, mid dhaqaale, iyo mid dhaqanba ina haysata aynu kaga bixi karnaa waa waxbarasho. ilaah raxmaanka ayaa horey nagu sheegay hal yastawi alladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marka waxaan ku boorinayaa jaamacadaha iyo maamulkooduna inay ku dadaalaan inay ardayda si wanaagsan wax u baraan, waxay barayaana uu noqdo waxbarashada waddanka looga baahan yahay, ardayduna sida oo kale ay si fiican wax u barato. Maamulka Komishanka Tacliinta Sarena waxa uu u soo jeestay siduu gacan u siin lahaa, una taageeri lahaa, ugana qayb qaadan lahaa in laysla eego, laysnana hubiyo tayada waxbarashada dhinac kasta oo ay tahay. Waxa aan u soconnaa oo waa wax dhisid ee maaha wax dumin, waa toosin. Wixii inaga qalloocan aan toosinno, wixii inoo hagaagsanna aan horumarino, wixii inaga maqanna aynu la nimaadno. Assalaamu calaykum. geesta kalena Osama Bilaal Philips iyo Mulkheyr Cabdilaahi Cawood oo ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda Islamic Online University oo iyaguna ka daraan celiye kormeerkan ugu yimaadeen Komishanka Tacliinta Sare ayaa soo dhaweeyey. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. My name is Osama Bilaal Philips. I am the co-representative of IOU, Islamic Online University in Somaliland, and also the head of the media department. Today, I would like to welcome and thank the team from the Higher Commission for coming and visiting us and ensuring that the higher educational institutions of Somaliland are offering quality education following worldwide standard procedures. Our motto at Islamic Online University is changing the nation through education. This change that we're talking about, it won't come from obtaining degrees from universities that allow students to pay to just get a paper at the end of the day. It comes from having quality education that will help the student in their future, providing them what they need and not just an empty certificate. To this end, we believe that this cannot be done. Changing the nation through education cannot be done without the help of such organizations as the Higher Commission, who will make sure that the higher educational institutions of Somaliland are achieving a minimum acceptable standard.
And we thank the team for being proactive and visiting us today. Barakallahu feekum, wassalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacaygu waa Mulkheyr Cabdullaahi Cawad. Waxaan ahay co-representative-ka iyo student affairs-ka Islamic Online University Somaliland. And sida uu maanta Usama Bilal Phillips uu sheegay, waxa aan xoog ugu faraxsanahay mahad ballaadhanna u celinaynaa tiimka ka socda Higher Commission-ka Somaliland, Higher Education Commission-ka Somaliland, oo maxaa la yiraahdaayey assessment dhammaystiran oo midmid u taabanaya system kastoo jaamacaduhu leeyihiin ama jaamacadeeduba leedahay dul istaagay. Annaguna waxaan xoog ugu faraxsannahay inaan la cooperate garayno, aanu la shaqayno, wax kastana looga baahan yahayna aanu samayno. Procedureskii horeba aanu maxaa la yiraahdaayey u ilaalinay aan iyagana la wadaagno, iyagana tusno oo contribution-ka ay jaamacaddu waddanka kusoo kordhinayso uu ahaado contribution la og yahay. Mowtada jaamacaddu sida uu sheegay Bilaal Usaama uu sheegay waxa weeyaan changing the nation to education, oo ah in ummadda iyo qarankaba lagu bedelo waxbarasho tayo leh. Kaana waxaan uga mahad celinaynaa waxbarasho tayo leh haddaan la eegin oo aan la assess garayn oo aan la dul istaagin systemyadeeda oo aan commission kan oo kale oo iyaga naftirkooda heerkooda xoog u sarreeya aanay dul istaagin suura muu noqdeen. Waan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad talada toosinta iyo tilmaanta wanaagsan ay intaba na siinayaan. Waanna ku faraxsannahay inna la assess gareeyo waddankana, in haddii mid walba iyo jaamacad walba saa loo dul istaago oo jaamacad walba saa loo systemkeeda loo assess gareeyo, waxaanu rajaynaynaa in wax weyn iyo shan sano gudaheedba wax weyn iska bedelayaan waddanka. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba tiimka waan u mahad celinaynaa laba cisho oo dhammaystiran. Waadna mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.